The town of Burao has the biggest public hospital for many miles, serving a population of at least 350,000. In 2011, medical teams from Médecins Sans Frontières, Doctors Without Borders, joined the Ministry of Health staff at this 8-ward hospital to start providing high-quality, free services. Now, Somali staff work alongside medics from as far as China and Denmark to ensure patients with medical emergencies get quality, free healthcare. The emergency room is the first point of call for many patients. Over 4,500 were seen there in the first 9 months of 2012. oo aan kuba koobnayn burco ee laakiin ilaa inta xuduudka la ah burco ee ciir gaabta hadii Itoobiyadan meelaha ku wareegsan ay tahay ay inooga yimaadaan bismillaahir rahmaanir rahiim magacay waa Cabdi Star Cali Abdi waxaan wadnay yarka bukaanka oo aan nahay ilmo adeer magaciisana la yiraahdo Xirsi Yuusuf Abdi waxaan soo gaaray xabad rasaas baa ku dhacday sidaan arkayno waxa kan laabta kaga dhacday marka rasaastii riyal way ka baxday laakiin waxa reebtay in sababkii oo kale hawo ay gasho saayida qaybtiisii sare marka waxaan u sameeyay imika in aan hawadii sababka dusha ku jirtay aan ka sii deyno kana soo gaartay laba maartay walaa isxabadeenaysa waxaan nagu yiraahdeen xangulaha go'aanin kaan meel dhaqtar leh la aada ilaa iyo shalay waxaan kula soo jirnay wadada meesha tanu keenay waxaan noo keenay anaga waxaan soo rasaasta waxa ku dhacay si noo sheegay shalay 4:00 galabnimo anagana 4:00 galabnimo maanta soo gaaray marka laayto saacadood majid ku soo jiray xilligi ay shulka soo gaareen wuxuu u aawishanayay heerkii ee cusbaa inuu dhiso oo qalab qaadanayay oo adeeganayay ta shilkaasna soo gaaray xilligu reerka la dhisi lahaa ninkana dhaxaladiisa waa aragtaan inuu xangul wax ka qabay haddana qadirta ugu yahay warkii u dambeeyay kasoo baxay sadarteen waxaan guuleeday wax ka gaaray waxaan ulanayaa waa ogsoonta meesha maaragtay xaaladiisa caafimaad ay gaari karto qaarkiisa hore waa caadi laas qaarka damo dhan ma shaqeynayo waxa weeye halkan waxaan ku doortay inaan ka shaqeeyo isbitaalkan Burco anoo kasoo shaqeeyay meelo fara badan oo isbitaalka Hargeysa caasimadda ku jira National Hospitalka waxaan ku doortay halkan waxa weeye wax kale maaha in aan dadkaygan aan Hagarlaanta ugu shaqeeyo inta badan aan ka caawiyo dadka bilaashka dadka ku daweeyaan doonaya inaan kala qayb qaato sidii aan waxa weeye dadkayga u tari lahaa waxa weeye Soomaalida wax tiraada tiisa badariyala to kala ku dara anoo tii dadkayga u baahan ugu soo dhicimaysa inaan meelo kale ama ka lacag doonto ama meelo kale ka shaqeeyo marka kulli aad u faraxsanahay inaan dalkaygi dhexdiisii oo dadkaygi u baahan aan kala shaqeeyo isbitaalkan sida Hagarlaanta ee bilaashka ee free-ga looga shaqeynayo inaan kala qayb qaato.